wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Saad agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale tuufti ballaaran oo ka socota wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii Axmed Muumin Saad loo magacaabay wasaaradda beeraha Soomaaliland waxay soo gaareen magaalada Burcay xarunta gobolka Tubdheer wasiirka iyo wufdidiisan ballaaran oo hoggaaminayo ayaa waxay kormeer indheendheen ay ku tageen beeraha kala duwan ee ku yaalla magaalada Burcay xarunta gobolka Tubdheer maxadka Sheybaadhka Siirka deegaanka beero ka mid ah deegaanada wax soo saarka ee gobolka kan Tugdheer iyo sidoo kale to kanaal laga hirgeliyay toga dheer ee magaalada Burco wasiirka ayaa waxa uu kormeeradani ku sameeyay goobaha kala duwan ee la xiriira wax soo saarka dalka wasiir Axmed Muumin Saad iyo wufdidiisani ballaaran uu hoggaaminayay waxay sidoo kale to kormeer ku tageen beerta shirkadda Lafor oo ku taala gudaha magaalada Burco waana goorintii wasiirka iyo wufdidiisa halkaas ay faahfaahin ku siiyay maareeyaha shirkadda Lafor Mukhtar Cabdi Jaamac waxaana uu yiri mudane wasiir beertani waa laba qaybood weeye beer waa halkana wax weey wasaq shabay ku taala wax weey qaybta ma ku taala beerna mudan wax wasiir wax ku taala ee gaba dheer suqadiisa ku taala beerta imka aanu joognaa waa beer runtii soo saarta laba qaybood ana wal koroobiska iyo cash koroobiska soo saarta ee cash koroobiska si fiican aan u garanaynaa waa on yonki iyo dhamaan wixii daily life ka aanu isticmaalaynay mudan wasiir ee cash koroobiskuna waa weey midhaha waa weyn inta badan soo gaa saytuunada iyo liimaha waa weyn ee ku yaala meesha iyo saytuunada iyo dhamaan agabka sare ee ana wal koroobiska la isku yaqaano mudane wasiir beertani baaxad ahaan aad bay runtii ay u ballaaran tahay 39kii ba halkan laga taagay oo muddo intaa lagu way taagnayd oo gobolka Tugdheer qayb weyn oo muhiim ah ayay ka qayb qaadatay mudane wasiir beertani waxay inta badan la soo tacaashay oo la soo dagaalantay wax weeye dhammaan baahiyaadkii gobolka ka jiray inay runtii ka hortagto abaarihii iyo waxyaabihii oo dhan waxay qayb ka ahayd inay badbaadiso dadka guud ahaan haddaan ka warramo beertan ama alla foorma ka warramo saddex wasaaradood bay la shaqeysaa wasaaraddu ay ka wada ka tahay wasaaradda beeraha iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyaha way la shaqeysaa beertani oo wax weeye biyo gelinta dhinac bay ka jirtaa wasabeenkii wadooyinka iyo dhammaan howlaha guudna way la shaqeysaa marka waa meel surfacekeedu ay murtu surface ay tahay oo ay surfacey fara badan ayay bixisaa horta waa ugu horreysa wax u baahanahay green house inaan loo sameeyo runtii waxyaabahaas oo dhan sidee wax weeye wax badan aan u soo saarno sidoo kale aqoontii baan u baahanahay mudane wasiir oo in wax laga qabto wax weeye shaqaale xirfad leh loo keeno oo training la siiya oo hawsha naga hawlgeliya sidoo kale daawooyinkii ku habboonaa iyo waxyaabahaas oo dhan inaga kafaala qaata geesta kaleeto waxay isaguna halkaas adeegyo kala duwan ka soo jeediyay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Tugdheer iyo maayir ku xigeenka degmada Burco waxaana wasiirka ku soo dhaweeyay gobolka Tugdheer iyagoona ka maqraati kacay wax soo saarka beeraha ee gobolkan Tugdheer aad bay farxad noogu tahay maanta inaad gobolkii Tugdheer iyo degmadii Burco noogu timaado adoo u kuur galaya ka wasaarad ahaan inaad u kuur gasho gobolada Bari maadaama baahi badan ay jirto in beeraha ummada lagu jeediyo aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa gobolkii Tugdheer waana kaaga mahad celinaynaa sidii himiladeena madaxweynaha iyo adiguba ahaydeen ayaa ku tala gashay waxaanu doonaynaa inaa beeraha dadka runtii ka caawisaan waayo agabkii beeraha iyo trainingkeedii iyo aqoonteedii dadku ma leh laakiin waxay baahi u qabaan oo maanta dadku u soo joodaan ay wax beertaan mushruucan waxa la wasiir Alnafora la yiraahdo waxa weeye dadka gobolka wax ka qabteedu ka mid yahay ama hormuudkoodu yahay marka runta laga hadlayo cidiga maqlaysa TV-ga iyo cidi joogtada xaqiiqdu sheegtay weeye salaam kulul beeraha quraan kuma koobna cagfiyadii buu leeyahay haday gireedadii noqoto haday buldooseradii noqoto haday farkasanadii noqoto liintiina way naga joognaa waxaanu maray uga noobura markaa tuugatay liinta ayna hortaala inuu tareelaha cagafta suuqa ku wareejiyo lagu iibiyo waa wax lagu faano waxoogaagii yaraa ay ka cawdeen waa soo dhaweynayna wasaaradda gobolka qoyaanada badan baa jooga gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Saad ayaa waxa uu tilmaamay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland iyo sidoo kale xukuumadda gudoodeenka ka yahay madaxweyne Biixi ay ka go'an tahay horumarinta wax soo saarka dalka waxaana bulshada kala duwan ee gobolka Tugdheer ugu baaqay inay tacbadaan isla markaana ay dhulka wax kala soo baxaan waxa lambar 1 laga dhigay sanadkan in awooda la saaro si dalka lagu soo saari laa ama dadka reer Soomaaliland cunto ku filan beer waxay noogu jirtaa meelaha lambar 1 ka iyo meelo badan oo runtii gobolada istaraatiiji oo ah inaan wax ka soo saarno adduunkan aynu maanta joogno waddan walba waxa weeyaan wixii ku filan wixii cuntadii cunto ku filan intuu la soo baxay ayuu adduunyada kale wax u iibgeynayaa inaga waxaad aragtaa in baasto iyo bariis iyo muxuu ahay buskudkii iyo wax kastaba dibadda inooga imanaya waxaa dibadda inooga imanaya maaha waxaynu ku talagali karno maaha wax dadkeena anfacaya waxaynu u baahannahay
waxaynu dhulkeeni oo aynu haysano nabadgelyadii oon haysano biyihii oon haysano dowladdan maanta dhalatay uu hogaaminayo Musabbiix Cabdi madaxweynaha dalka istaraatiijiyad lambar 1 wuxuu ka dhigay beeraha. Waa Khalid Bakayle, Fogaanaraga Xorta, Star TV, Burco.